goortay badato dunuubteyda aan yareeyo xuska alle waxaan dareemaa inaan dhabarkayga ku xambaaray wax culus sida buuraha oo kalena u culus waxaa ii sawirmaya inaan ka dhacayo meel aad u sarraysa markaasan agaarkayga ka raadinayaa meel aan ku badbaado iyo waxaan qabsado oo iga celiya dhicitaankayga mana helayo wax kale ilaa waxaan ku indha qabowsaday iyo wax qalbigayga nuuriyo mooye waana musxafkayga qur-aanka ah iyo sijaayadayda aan ku tugto laba rakacadood markaan tugto oo aayado ka mid a qur-aankana aan akhriyo waxaan dareemayaa inay naftaydu fuulayso buuraha ay adag tahay in la fuulo waxaan kaloon dareemayaa inaan leeyahay awooddii aan ku dhex jibaaxi lahaa caqabadaha nolosha isdaba yaala waxaana neefsanayaa sacaado iyo farxad hamigayguna wuu zuulayaa murugtayduna way tegaysaa laabtayduna way ii waasicoobaysaa rabbigayow waxaan jeclahay jannadaada adiguna waxaa tahay midka lagu helayo naxariistiisa ee rabbow iga dhig mid ka mida kuwa degay jannada mid kastoo yidhaahda aamiinna rabbow naxariistaada ku gee jannadaada wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.